waxaa kaloo bogaadinaya bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo sanad kasta si joogto ah u qabta barnaamijkan. Waxaanu yeeri doonaa qofka gruubyadii halkan ku tartamay, gruub walba qof ka mid ah ardaydii tartamay 5 kooxood qof walba oo ka mid ah halkan ayuu iman doonaa. Weli waxaan ku gudajinaa barnaamijka xisaab badan la tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha dalka sanadka 2020 oo maalgelinayo bangiga caalamiga Premier Bank. Waxaan maranaa wareegii 3-aad ee 5 gruub ee caawa tartamayay. Halkan garabkayga waxaa taagan 5 gruub oo ka kala socda jaamacadaha kala duwan ee dalka. dhammaantood baa waxaan rajaynaynaa inay guuleystaan waa jaamacadaha ka kala yimid Hargeysa, Awdal iyo Sanaag. Waxaan ka soo bilaabi doonaa dhinaca maamulasiya inamadan siinaya Maxamed Saalax. Waan ka bilaabayaa Maxamed Saalax, habeenkan caawa maxaad ku noqdayaysaa barnaamijyada halkan yaala ee kula dhigaaga ah? Maxaad si kaaga aadaamisateen ku iibsamayo barnaamijyadan caawa ee guddiga oo ka doortaan? Bismillaahi raxmaan raxiim. anigu saaxiibaday dhammaantood aan hambalyeynayaa. Waxaanse sheegayaa anigu dhinaca tugnaanteeda iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabahan anigu iyaga kaga duwanahay. Horta marka koowaad waxba isma dheerdheerin xagga natiijooyinkii hore, markaan xisaabtii maskaxda isu keegeeyey. Laakiin saaxiibaday, waxaan leeyahay anigu maanta waxaan iibgeynayay uun khayraadka waddankeena. Waxaan indhaha ku jeedinayay uun maalqabeenadeennan China xataa loo fadhiyo ee qalab kaga soo iibsanaya, inay marmar dhacdo in waddankeena uu magaalo ka mid a ay noqoto shantaraalka, maxaan ku dhahdaa badeecad ka mid a badeecadaheenna laga iibiyo. Dunideena daawanaysana waxaan u bandhigayay maxaan ku dhahdaa in dalkeenu hodan yahay, khayraadkayga iyo ganacsigaganaan abuurayna waa ganacsi waafaqsan shuruudihii ay u dejiyeen guddida maxaan ku dhahdaa tacliinta sare, maarkiskii xaashidii horaan soo eegay. Runtiina warqadaasi haddaanay la soo hadlin amba maanta aad baa la isii qabsan lahaa. Waxaana aaminsanahay saaxiibaday inay dadaaleen inaanse caawa ka mudanahay. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa waqtigeena soo koobkoobna qof walba uu dedejiyo muddada uu sheegayo waxa naqdinta iyo sida kale wax barnaamijkiisa ku fiican yahay. Arday kala socda jaamacadda Adna Rift Valley magaalada Hargeysa, Xamse, ayaan jecel barsiinaya weydiiye kelmaddaas. Horta ugu horeyn, haddii aan ka bixiyo commenti barnaamijkani soo abaabulay fikirkiisa uuna lahaa Professor Umar, aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa barnaamijka u dhalinyarta iyo mustaqbalka waddanka ugu sameeyay runtii inay ka dhiifi doonaan. Haddii aan u gudagalo barnaamijkayga iyo brojekaga aan watay, waxa uu kaga duwan yahay kagana faa'iidada badan yahay brojekada kale ee ardayda iyo aqoonyahanka kale ee walaalaha ay soo bandhigeen. Horta ugu horeyn waxaan badbaadinaynaa waa naf. Runtiina marka naf iyo laysfar bardhigayo brodhaka kale oo aad soo saariso, qodobka koowaad ee dooranayso waa inaad naftaad badbaadiso marka hore. Oo lacala maanta brodhaka aad soo saariso, haddii aanad hinba qofkii ka iibsanayay ama uu ka fikirayo qofkaas heer caafimaad kaga la tacaasha, dabcan ka fikiri maayo qofkii iibso foox ama uu si guriga ka shido ka fikiri maayo. Ese wuxuu ka fikirayaa caafimaadkaaga marka hore meel saar, markaas wixii kale guriga u baahan yahay ama ay xaaska u baahan tahay ama wixii kale isku cafinaya isku udgooneynayay ay soo iibsan karaysaa. Arday kale isaguna ku tartamayay badbaado oo jaamacadda gelis ka socda, isaguna bartay nidaamka elektronika, maxaad ku difaacaysaa barnaamijka barnaamijyada kale ise maxaad ku naqdayaysaa caawa? Bismillaahi raxmaani raxiim, oo ni salaamaya dhammaantiinba. Walaaladay horta waxay soo jeediyeen fikradahooda wanaagsan. Mid keliya lama odhan karo fikrad. Horta ninkaas kheyraadkii buu dalku soo saaraya, laakiin in kheyraadka dalka la soo saaro in dadkii la badbaadiyaa ka horeysan odhan karaa, aduna fikirkaaguna ugu wanaagsan. Qof walba intiisa la sheegaa fikirkiis wallahi wanaagsan yahay. Inanka walaalkay waxaan leeyahay aduu dunyo caafimaad baa tahay, caafimaadkuna waxa weeyaan qofka markuu xanuunsado unbaa la duweynaya anugu. Laakiin waxaan ka hortegayaa in dadku ku dhintaan shilalka gaadiidka, laakiin qof dhintay lama badbaadin karo. Fikirkaaguna u wanaagsan walaal. Hablaha waxaan leeyahay, horta xagga kusii badan maayo, laakiin hablaha waxaan leeyahay dadkii ku ciyaari lahaa balay garoonkiina meeshiina waxay soo raaceen gaadi, lama damaanad qaadi karo gaadhigani
inuu ninku darawalka sidoo doono wado marka waxaan leeyahay anuu dadkii idinka nii imeenayay unbaan badbaadinayaa fikradiinuna dhammaantiin wallaahi wanaagsan yahay mid keliya ma odhan karo wuxuu xun yahay aad baad umahadsantahay asma samayn asma waxaad arkaysaa ninkii beerta waday iyo ninkii kale electric iyo ninkii dhakhtarkii wada hawshiisa uga hadleen hawshii idinkeeda maraysaa iminka waxaad haysaa qaybtii qurxintii gaadiidkii guryaha maxaad leedahay adigu bismillah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan u mahadnaqayaa professor mubaarak aar oo fikirka lahaa oo runtii kasoo shaqeeyey iyo premier bank oo isaguna maalgelinayay haddii aan u soo daadego su-aasha horta qofna dhaliil ma laha qof kastaa wuu soo fikiray qof kastaa tacab baa soo galay waqti buu u huray qof kastaa wuxuu jeclaa inuu guuleysto oo bartan ugu yimi dadaalka u sameeyey qofna dhaliili maayo oo qof kastaba fikirkiisa la saxsan oo anigu ma jecli in lay dhaliilo mana jecli in fikirkayga wax laga sheego marka dhammaanta waxaan leeyahay horta kii guuleystaaba waa innagii uun waana jecelnahay in wax dalka lagu soo kordhiyo waana jecelnahay in horumar la sameeyo waa laga yaabaa haddii dee maanta aad dhaliisho qofkan waxa laga yaabaa inuu guuleysto adugu beritolaa shaqo u doonato qofkaad shalay dhaliilisasa shaqo ku doonanaysaa waxaan odhan karaa laba qodobba markaan dadka waan kaga duwanahay marka la eego sida dhaqaalaha loo sameynayo si yaroo fudud baa loo sameynaya dhaqaalaha oon tacab badan ama kharashaad badan aanay kaa baxaynin waxaana odhan karaa xirfadu waa wax aada u muhiima oo aynu u baahan nahay maadaama iminka marka la eego aqoonteeni ay u badan tahay tiyari waxaan jecelnahay inaan u gudubno dhanka gacanta iyo tekniigga si aynu u noqono dad horumaray mahadsanid aad baad umahadsantahay amal maxaad ku daraysaa adigu anigu waxaan ku darayaa gebiba inaan ka wada duwanahay waayaan waxaan waa fikir cusub macaamiishaydi waad arkaysaan waa diyaar uma raadinaya suuqgeyn badan ninkaa fooxana waxaan leeyahay haddaanay ciyaal ku faraxsanayd cidba foox ka iibsan mayso aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba waxaad idin rajeynaya inaad guulaysataan dad foox haysay iyo dad caruurta barbaarinaysay iyo haddaad dadka badbaadinaysay iyo qaybtii caafimaadka dhammaantiinba inaad guulaysataan baan idin rajeynayaa halkan dhibcaha ku yaala intaana gudadagelin waxaan eegi doonaa qiimeyntii dadweynaha laakiin waxaan jeclaa inaan idin sheego boqolkiiba boqol go-aanka dadweynuhu ka lagu go-aan qaadanaya maaha laakiin qeyb buu ka noqon doonaa in fikirka go-aanka ugu dambeya kolle gudoodu gaadhayso marka qiimeeyeen dadku se u hadleen iyo qodobadii hore yaale waxna ku bedeli karaan waxna ku dari karaan sidoodi inuu ku dayn karaan waxaan ka bilaabayaa maxamed saalax oo midigta taagan baan ka bilaabayaa imise qof baa u codeeyey caawa barnaamijka maxamed saalax inuu guuleysto oo foox loo keeno waad ku xisaabtamay maxamed salaman wuxuu leeyay waa macaamiishiidii hargeysa waxaa halkan taagan nin isaguna qaybtii caafimaadka bartay codkaas imsahan 7:20 waa tahay halkan waxaa fadhiya nin isaguna xamse oo ah qeyb caafimaadka oo dhiikarkii macaankii iyo xubno badan la eegaya waxaa laga yaba waalidiintii iyo in badan oo ka mid a inu xidhiirsan la sameeyo idala xidha isaga laftigiisu xamse imisaa gacanta u taagay oo hawshaa caafimaadka u baahan sagaal xamse waan hambalyana isagana halkan waxaa taagan nin kale isuguna dhinacii gaadiidka soo galaya xamse waa xamse kale oo ka baxday jaamacadda golis aqoontiisii jecel inuu ka shaqaysiiyo waxaa laga yaba dhammaantii inaad gaadiidooda raacdaan xamse caawa imise codka siisay oo gaadiid ka badbaadisa jecel saddex iyo labaatan waa laisku dhowdhow yahay waa lasa soo hayaa halkan waxaa ka taagan asma asmi in badan waxaa laga yaba jaacadihiina qalinjabintiina idii dhowdahay qalinjabnima ka shaqeysaa dhikoorashkii qurxintiiba ka shaqeynaysaa imise asma jecel in macaamiishada noqoto halkan caawa codkayna ay siiyaan gacanta koraa u taagaan waa tahay 16 aad baa umahadsantihiin waxaa ugu dambeyso halkaa taagan waa amaal oo ka socota jaamacadda adelaide borama iyadana waxay ka sheekeynaysaa qaybtii playground diska caruurta inay u diyaariso waxaa laga yaabaa in caruur guryaha idii jooga laftigiina qaarkoodna ay waalidiin ba yihiin sida amaal oo kale oo hooyaa imise amaal jecel inay macaamiishooda noqoto ama kastomarkooda caruurta geeyaan garoomadaasi ee lagu ciyaarsiinayo gacanta kore u taagaan aada baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba waan idinku bogaadinaya inaad dhiirigelisaan dhalinyartii halkan taagnaa inaad ka heshaan bay muujinaysaa fikradaha qiimaha badan ee soo bandhigeen iyo barnaamijka xiisihiisa oo ah in dhallinyartu ay keeneen halabuur
ee socon kara oo iibsami kara. Waxa kale oo bulshada barnaamijka tooska u daawan sabisha barakseen rabaan tan anigana u rajaynayaa inay la xidhiidhaan ardaydaas ku guuleysay kuwan guuleysanba sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ama ay qayb uga noqon lahaayeen fulinta mashaariicdaasi oo aanay naga noqon qaar khasaara tacabkii ardaydu halkan ay la yimaadeen. Waxaan kelmad siin doonaa xubnaha guddiga intana go'aan ku dhaqaaqin. Runtii waa gabagabada baynu joognaa wareegan caawa shanta dhalinyar ee barnaamijyada kala duwan fikradaha kala duwan ee ganacsi ku tartamaysay. Runtii dhammaantood aad baan u halbibaleynaynaa, dhammaantood waa guuleystayaal. Haddii shuruudaha meesha yaalla ay ogolaanayaan inaan dhammaantood aan u magacaabno inay guuleystayaal yihiinna waa aan u magacaabi lahayn. Laakiin kulleys aad la socotaa waxaan qasbaaya oo xadidaya bajadka yaalla iyo qorshaha yaalla oon ku qasbanay inaan midkiin kii ay nambarka u badatay laydhahda kaasa caawa intan ka soo hari doona, inta kalena waa la fasixi doonaa. Taas waa nidaamkii. Waxaan intaan raacinayaa guidelines tallaabooyin wax ku qiimeynaa jira. Marka wax suurtagala annaga iyo dadweynaha daawanaya codeeyey inaan kala duwanaana xataa suurtagala dhinacyada aan rabno inaan ka eegno iyadna brosaskan marayno darteed weye. Taasi waxaan ku soo gabagabayn lahaa aad bay runtii afkaartuwada qurux badan tahay. Qof kasta oo fikir ganacsi hayaayna dee meel uu soo gaadhsiiyey oo bandhiga u sameeyey marnaba kagama hadho. Waxa aad ku soo jiidanayaa cusaybka ay afkaartiinu leedahay iyo siday madhadhaal u noqon karaan. Aad baan idin ku hambalyeynaynaa, waan idin dhiirigelinaynaa, waana idin ducaynaa insha allahu tacala dhammaantiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, habeenadii sii horeysayna waan sheegay waxa u muhiimsan ee aanu runtii wax aanu ku eegayna qiimeynteedu horta waxa weeye waa cadaalad. Sida ay nala noqoto, Ilaahay baa cadaaladda haya, laakiin sida ay nala noqoto saddex arrin waan ku talinayaa. Midna waa comment ama recommendation wixii aan ka arkay runtii tartanka iyo ardayda wax soo bandhigtay. Dhammaantood ardayda iyo jaamacadaha kala duwan ka socota ee barnaamijyadan iyo kuwii hore soo bandhigayba waxaan odhan karaa waa fikrado wax ku oola oo u baahan in la dhaqaajiyo, oo haddii ay halkan ka hadhaan laftarkeeda aan laga hadhin. Marka aad baan runtii u bogaadinayaa. Imika tusaale ahaan oo kale sidaa Ismaaciil sheegay, de criterian u eegaynay waxyaabaha bisnisyada qaar oo badankood aan u eegaynay, laakiin de qaar baad odhanaysaa interestina, laakiin de rabitaankayaga iyo fikirkayaga kuma eegayne wixii loo dejiyey ee shuruuca ee la raacayay ee guideline na la siiyey ayaanu runtii ku eegaynay. Markaa dhammaantood waxaan u aragnaa fikrado wanaagsan oo wax ku oola. Waxaan isna ku talin lahaa waxaa jira fikrado badan oo ganacsi oo dad tijaabiyeen, laakiin u baahan in waxna lagu kordhiyo lana gacan qabto. Muhiim uyay noqon in la yidhaahdo qofka fikrad cusub keen, laakiin dad waxaa jira iyaguna intay wax ikhtiraaceen, jeebkooda gacanta geliyey, lacag doontay, wax bilaabay, fikirkoodaasi u baahan yahay kobcin. Markaa bangiga sanadada dambe waxaan odhan lahaa iyaguna inay ku darsadaan taa qorshaha. Qodobka u dambeeya recommendationki waa ardayda tartamaysa. Haddii ay kuwan imikayna hortaagan yihiin iyo kuwa soo socda iyo kuwii hore tartamayba fikirka waa la heli karaa. Fikrado qurux badan baa runtii ay dhammaantood soo wada bandhigayaan. Laakiin waxa muhiima waa hirgelinta iyo implementationka. Taasina waxay u baahan tahay cid khubura ah inaad la kaashataan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay fikrad helista ku fiican yihiin, qaarna ay implementationka iyo khibradda iyo waxoo dhan ay ku fiican yihiin. Markaa bal inuu qofku uga soo fakaro fikirkii as a business wise, oo xisaabaad uu la tashado, oo dad marketeresa uu la tashado, oo macni angle kasta oo ganacsi uu talo ka runtii kasoo uruso. Fikradda waad keeni kartaa, laakiin implementationka ayaa runtii muhiima. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horta dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Yididiilo weyn bay runtii ku gelinaysaa markaad aragto dad dhallinyaro ah oo afkaar qurux badan iyo ganacsiyo muddo kara oo meelmara soo jeedinaya, difaacaya, si codkarnimo leh runtii maaragtay isu difaacaya. Runtii in business la sameeyo ama ganacsi in la sameeya hawl yar maaha. Oo had iyo goor markay dhallinyaradu tartamayaan ama la yidhahdo tartan baa la gelayaa,
مركا قاركود waxaa laga yaabaa inuu qofku intuu ordo uu fikrad la soo qararo fikradu ay fiican tahay laakiin farsama ahaan sidii uu fikrada u soo bandhigi lahaa iyo qorshihii ganacsiga ama business plan-kii iyo fahamkii isku xirxirka siduu ganacsigu u dhismayo iyo siduu macquul u noqonayo inay marar fara badan ay ka maqan tahay in arday jaamacadeed baa tihiin waxaan idinku dhiirigelin lahaa inaad tababarada ku saabsan qorshaha diyaarinta qorshaha ganacsiga iyo sida business-ka loo maamulo inaad runtii mar intaydaan tartanada gelin aad xoog isaga dhistaan iyo sida proposalada loo qoro taasi waxay keenaysaa marna waad soo taagantay oo waad hadlaysaa marna waxaad qiimeynaysaa proposalka ama maaragtay warqadda halkan taalla taasi runtii waxay idinka caawin doontaa ganacsiga aad si dhaba u gelaysaan inaad si fiican uga fikirtaan oo mugle oo miisaan leh oo su-aalaha halkan lagaa weydiin doono ay kuu fududaato marka dambe inaad si fiican uga jawaabto runtii in ganacsi laga fikiro waxay ka dhigan tahay inaad shaqo abuurayso inaad ka fikirayso kuwo kale oo walaaladaaya oo sidaadoo kale wax baranaya inaad fursad shaqo u abuurayso aad waxaan idinku sii boorinayaa ama caawa ku guulayso ama habeenka dambe qofka ha caawa guulaysta ha kusii guulaysto ama intiina kale ee halkan maaragtay ka tegi doonta fikirada aad soo jeediseen inaad ka midha dhalisaan ganacsi aad u raadsataan maaragtay maalgelin iskuna daydaan inaad noqotaan shaqo abuurayaal ee aydaan maaragtay aad uga fikirin inaad noqotaan shaqaale salaamu calaykum madaxa barnaamijka kusoo dhawaynaya okay bismillahi raxmaan raxiim runtii waynu u mahadnaqaynaa guddida qiimaha badan muddadayna la joogtay runtii sida qiimaha badan runtii muxuu ahaayey su-aalaha idii weydiinaysay dabcan guddida waxaanu kusoo xulanay waa aqoontooda iyo iyagoo ganacsiyada guulaystay runtii ka shaqeeya hadda tartamayaasha caawa runtii ah muxuu ahaayey in arday aada u wanaagsan barnaamijyo aada u wanaagsan soo bandhigay dhammaantood waxaan waan hambalyanayaa halkana guul iyo guuldarro laguma kala qaadanayo waa khibradii aqoonumaa lagu kala qaadanayaa barnaamijyadiina hadday guulaysan arday kaleba waa sii wadan kartaan runtii qaarkiin way sii wadaan hadda inaad halkaa kasii wadaan baan runtii idin rajaynayaa waxaan barnaamijka loogu talagalay waxa weeyaan in runtii dhalinyarta ee dalka jooga ee niyad jabsan in badanoo ka mida ay ku mashquulsan yihiin facebook iyo qabyaalad inay ka baxaan oo innagu aynu noqono runtii dad muxuu ahaayey dhalinyartiina aad u noqotaan dad runtii maxaa ay ku hirsadaan ku higtaan oo iyaguna runtii uu galo damaca inay wax keeni karaan inay tartamaan inay barnaamijka keenaan marka runtii waxaan runtii rajaynayaa doorarka sanadaha kasoo socda inay lacagtu intan kasii badato ardaydu intan ay kasii bataan xukuumadda laftigeedu ay soo dhexgasho oo qeyb ay ka noqoto runtii maxaa ahaye gobolladana ay gaadho ayaan runtii rajaynayaa dadka daawanayana runtii waxaan ku baraarujinayaa dhalinyarta qiimaha badan cid alla ciddii mashruuc ka mid mashaarada lasoo bandhigay ka heshay inay runtii ka qeyb qaataan oo cidda ay la soo xidhiidhaan oo wax kala qabtaan iminkana runtii waxaan ku dhawaaqinaa muxuu ahaye natiijada projectorl shaashada halkaasaynu ka wadeegi doono natiijadii dhibcihiihii hore xubnaha guddiga halka fadhiya waxay go-aan ku gaadheen markii ay eegeen codadu sida u dhacday hanaankii ardayda wax usoo bandhigeen iyo qiimeyntii u dambeysay halkan ka dhacday in dhibcihii hore ee ay soo saareen ana waxba iska bedelin oo go-aankii hore ay ku qaataan natiijada horena aynu eegnaa ardayda halkan inay ku kala baxaan waa tahay ardayga hore ama jaamacadda horeysa adal university oo magaalada borame ee gobolka awdal ka socota waxaa ku tartamaysay amaal iyo saaxiibadeed waa strex playground cabdi yuswar oo qiimeyntii horeysay bixiyay waxa uu siiyey 50 cabdiraxmaan buraale 40 ismaaciil aadan macaad 50 qiimeyntii hore ama wareegii koowaad 110 bay heshay halka dambe waxba ayaa haddana iskama bedelin cabdi yuswar halka cabdiraxmaan cali heesi ay 5 ku biirtay ismaaciil macaad oo isagu markale ka tisiyeen ashan dib uga gooday natiijadii dambena waxay noqotay 50% halkaas maarkiskeedu dambe waxba mu bedelin adna aadan university halkana waxaa ugu tartamay arday ay asmiko ka ahayd qurux bile infanty decoration cabdi yuswar markii horeysay wuxuu siiyey 50 cabdiraxmaan cali heesi 50 ismaaciil aadan meecaadna wuxuu siiyey 5400 bay heshay markii dambe dhibcihii waxba iska bedelay cabdi yuswar wuxuu siiyey 20 halka cabdiraxmaan cali heesi 50 siiyey ismaaciil aadan meecaadna uu siiyey 50 ayay tagtay maarkiskeedu u dambeeyey waxaan u gudbi doonaa jaamacadda rift valley oo arday ku tartamaysay daryeel diabetes hydration waa xamse samaha xamse qiimeyntii horeysa halkan loo sameeyey cabdi yuswar wuxuu siiyey 50% cabdiraxmaan cali heersi 50% ismaaciil aadan macaadna 50%
halka markii dambe Cabdi Iswaar shan la noqday, Cabdiraxmaan Xasan shan buudib la noqday, Ismaaciil Aadan Macaan shan iyo kontii hore bixiyo waxba kama bedelin. Natiijadii hore oo ahayd 156 waxay dib isugu bedeshay 155. Eagles University oo ku tartamaysa badbaada company oo ardayga garabka ka taagan isaguna xabsi labaad waxa uu helay markii horeysay 104 ba Cabdi Iswaar siiyay Cabdiraxmaan Xasan 155 Ismaaciil Aadan Macaan 104 totalkiisii guud markii hore qiimintii koobaad waxa uu helay 115 qiimintii labaad markii la tagay Cabdi Iswaar wuxuu sheegay 104 Cabdiraxmaan Xasan 53 hore Ismaaciil Aadan Macaan 40 hore waxa halkaas ku beeray hal waxaana noqotay qiimintii uu dambeeyay 116. Tiimkii u dambeeyay ahaa gobolka Sanaa ka socday oo ahaa Fuuxla Productie qiimintii horeysay Cabdi Iswaar uu bixiyay waxa uu siiyay 115 Cabdiraxmaan Xasan wuxuu siiyay 106 Ismaaciil Aadan Macaan 106 107 buu wareegii koobaad helay markii dambe Cabdi Iswaar shan buu ku daray halka Cabdiraxmaan Cali Xasan 106 Ismaaciil Aadan Macaan 6 ka hore bixiyay uu shan kala noqday. Waxaan jeclahay guuleysto dhammaantiin bay nadaarka saar inta warbaahinta kala socota iyo inta madasha ku siinay guddiga halka fadhida. Waxaan jeclahay walaalkay inaan u hambalyeynaynaa Fuuxle oo ah Maxamed Saalax oo gobolka Sanaag iyo jaamacadda gobolka Sanaag ku tartamayay. Waan u hambalyeynayaa Emel baa kasoo bilaabaya in kelmaddii aan siiyay dareenkeeda caawa iyo halkan waxyaabaha kula kulantay iyo sida natiijadu u dhacday. Marka hore waan tijaabiyay fikirkaygii, wuxuu ahaa fikir yacni shaqayn karaya oo magaaladeedina ku cusub. Haddaan halkan waayeyna, waxaan tijaabin doonaa inaan meelo kale ka suurageliyo. Waanan u hambalyeynayaa inaan kaa guulaystay walaalka. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kolley kubaddu waa barcad iyo barmadow, afarteeda mid kastaaba muu guulaysanayayna mid unbaa guulaysanayay. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galay barnaamijka oo aan soo bandhigay business plan-ka. Guushina macnaheedu ma aha inuu qofku maarki sare u qaato ama uu lacagta ku guuleystay tijaabinta laftarkeeda guula. Marka walaalkay waan u hambalyeynayaa, hambalyo baan ku leeyahay dadaalka halka wareegii labaad baa haray, wareegga labaadna wax rajaynayd guulka keento. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta gar laba nin kama wada qasbiso. Walaalkay waxaan leeyahay waan kugu hambalyeynayaa horta anugu. Meesha in meel waxaad fikirkaaga kusoo bandhigtaana halkan imkaan joogno keliya maaha, meelo badan baa jira fikrada lagu soo bandhigo. Insha allahu tacaala anuguna ka hadhi maayo horta fikirkayga ah inaan dadkayga badbaadiyo. Insha allahu tacaala dee ganacsigaagu markuu ka imaado ceergaabo gaadiidka kuusoo qaaday argiise kuu keenay insha allah isagoo bad qaba inay imaadaan jecelahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi walaalkiiba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta sidoo walaalka axmed soo sheegay sidiiba laba ninkuba qasliso shanteeda kooxood baan tartanay, ma shanteeda inay halka taagani sida caadiga ahna waxa ahayd inuu hal qof naga soo baxo. Marka halkii qofna wuxuu noqday walaalkay Maxamed Saalax. Marka kooban isagoon hambalyeynna afarteeda kalena waxaan leenahay maanu guuldaraysan ee keliyata waxaanu baranu maxay waanu tartanay tartankaa qudhiisa waa guul. Inaad tartanto fikrad abuur karto oo wax isku daydana waa guul. Marka waxaan leenahay afarteeda kalena maanu guuldaraysanne ee waxaanu halkan caawa kala tagi doonaa inaanu baranay maxay cashar aanu ka barnay qaabka aad ganacsi aad u hirgelin karso waxyaalaha ka horuman karaya iyo sidoo kale waxa ganacsigaagaas khasaare ku keeni karaya. Marka anaguna waxaanu baraban waxaanu barnabaan leenahay walaalkay Maxamed Saalax waa aad baan u hambalyeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddida waqtiga wada qaaliga ah, runtii dhalinyarta runtii masraxa taagan fikradooda bandhigaya inay dhegaystaan kala saaraan runtii waqtigooda siiyey. Ma garanayo haddaa niman maalqabanoo bajad ma qaadanayaano waa nimanka waqtigoodeena ugu horay. Runtii waxaan kaloo aada u salaamayaa Muwaarig Aar. Muwaarig aniga wuxuu yahay role model runtii fikirka maanta aan Fuuxle Productie aan kusoo jeediyey bulshada horteeda iyo intana daawanaysaaba ay maqashay waxaa iska leh runtii inaan halkan imaadno Muwaarig Aar. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa bangiga Premium Bank oo aan rajaynayo fool baa haysa bangigiiya kuu dhali doona inaan noqdo insha allahu tacaala dabadnaa raqiisi. Waxaan rajaynayaa inaan guuleysan doono bangiga laftiisana noqon doono proposer runtii gabagabada runtii noqda proposer guuqa noqda. Way jireen oo aan baban dareemayay khaladaad yar inaan galay haddaad moodaysa inaan ka guuleystay.
وحن هذا النوت بوجا كوري خلاص رنتي استيج كوي قلبي مركا أولي لكن بروفيسور كسيفي عنه وقرن مركا سؤال الله بو بروفيسور وكلنا واسكو يرد حياة عيسى مركا قار وحرتشين يا إلا أنت هسنا خبرة دي نغن دوتو أنت عن ريد غري بعد ما هتسنتي مربح أنت ما أنت ولد أنت عقني ده عن فريسن يوريها بالسلام عليكم ورحمة الله هذا محمد صلاح كوه بلينا يا والدي ما هنغيا إن هكو فرحسني مكدا لي رادو داير يا رو إن بدنا خمدي تيالن كترتي مساعي يا راين إن مرة بحال كانوا كو كلنا هسنا حك توسا ما علم بين دت كان بلشدنا كسب حيا نقوية داير ده هلا بورلا سلام كان يسيب بدنا يا دت كورن تلا أن لو جدنا دت كهاره هروشي شريف فكرة ده أنا أردت دمانة يجتمع ومالو البقى كأدق تسكن دري كشري شامعات السوق لا يعين سوق شامعات غلاس كي كورنا ما غلاس كي لبادا وترتمه أو يما ده هل كان أو قولي سوق كديمنا سوق شامعات كشري وجناس كنا سمايو هوش يسونا هل كان سكمرته وانو هم بليني يا بنك عالمي يا بريمير بنك وسيجوا تاو مال قليه برنامج كان بروشن وار بلاه مارو أحمد حب برنامج كان همنا قديا جناس تدو وجوه ريو عبد الرحمن علي حسي عبد يوسف آر إسماعيل هذا الميعاد iyaha walwalnada warbaahinta kala duwan oo ayuuna taagnida ku dhameystay muddi halkan aynu joognay marna kursi ku fadhiisan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya in ka operatorka halka fadhiyo isaguna dhageysay systemkiisa sanqad kasta la socdo barnaamijka ka baxay inamada ayuuna halka fadhiyo ka socoto jaamacadda Badar oo si dhow loo shaqeynayo haddii noqoto isugeynta tirada iyo gudaha wax walba waxaan si gaar ah ugu mahadnaqnaa jaamacadda Badar oo bartaamijkan marti gelisay hoolka quruxda badan ee agaasimeen ardayda qiimaha iyo sharafta badan leh barnaamijka ka faa'iideysanay macluumaadka samarkaasina qaybta ka ah inay dhiri geliyaan daayirti halkan taaniid intaas ayaan jaalana ku soo gabagabeyno waxaan dhamaanteen leenahay hambal iyo maxamed saalax oo noqday guuleystaha gruubkii saddexaad oo ku kulmayshay jaamacadood ka kala socday gobolada awdal togdheer iyo sanaag dhamaantiin ba hambal iyo habeen wanaagsan oo wanaagsan ramadaan kariim ولا السفر كي يجي تركيا ساعدا كهرين لعكته أنت لاجنا سفر لما جل كري وحن دوني لعكتين كوسي ديبو سأدي قصة ضبطرته وهدهوي تلفك عروتها كلها يستاء هيجا قبل واي ولا على صدقي البحها سكان قطمانتها هاد ما لقيته وركا أتكش كانس محل عقل قاس وضبطر رأيه تلفن أتقص هذا شكو جهولة صوتهم برمي بعد نقطه هالفضين وهالكي أتكتبه حولها كي كده بس ديسه oo aan koon baba kula ah lacagtaan dhigte ma yagaa soo daba diraya balina mari kusoo dhawada premier bank ma hayn ka awya the master card baan u baahan hadda dalbo oo hadda hel